السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد ونحسن داوديا شهد قيمة هي قاية هل ملك سوى الدنيا دك شوكتان سيدو كله ددوين هرير بورمي عم ببقودهان بقبل كأوضل كسو قيب قلي برنامج كان إيه فنانين تبا آدياد بانو قوم هاد نقيا رونهان تي برنامج كاني وحاو إيدين كإيمان إيا قبل كأوضل مقالة مدح ديس بورمي أو آن أوغو تلقلني إيقنا إنا نفرحاد دا قيب كسينو waxaa la oran jiray waqtiyadii hore dhaqankeenii hebel halkaas uu ka soo ciyaar guday oo deewan la wada garanaya annaguna hargeysaan ka soo ciyaar gudney annagoo halkan nimid balse aanu farxad markaasii u la qaadano barnaamijka weynu iska bilaaban doona dadweyna tir badan ba ka soo qayb galay aad iyo aad baa ugu mahadsan yihiin fanaaniintii aadka aanu u jecleyn ayaa iyaguna kamida dhanka midigtaan kaga soo bilaabaya farxaan xidig aamina faarax hiba maxamed hudoon hiba nuura aamina cabdillaahi iyo sidoo kale ibraahim liiro ee loo kala tegi maayo runtii fanaaniin caana codkooda aynu jecelnahay farxad gaara aniga ii sameynay in intaan soo hor fadhiisto aan waraysigan ka qaado waxaynu u gudbaynaa barnaamijkeennii baynu bilaabanaynaa hoteelka rais ilaahay ka sokow ayaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa waxaan jecelahay kelmadaha ugu horeeya iyo farxadda ciidda darteed oo ay nagala qaybgelayaan maayarka boorame iyo sidoo kale barasaabka waxaan ugu horeysiinayaa anu yeerayaa barasaabka gobolka awdal axmed xaddi siciid si markaasi sidci ee raalliga noqo si markaasi uu kelmadda ciidda maadaama halkan aanu ugu dabaal degayno uu isaguna halkan nooga jeediyo mudan waad kusoo dhawaan doontaa mikrofoonka ciid wanaagsan baanu ku leenahay بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك عيد مبارك كل عام وأنتم بالعيد وبالعافية وحن هلكن مارك جاي بنتي عن كلمة وراها نقول لي قال يا ربي في الحجوة اللي قلت هاي إن عن برنامج شركة صوتي بقلو برنامج كده اه عيد رمضان عيد الفطر عيد الفطر وحان يقول سلام يا عيد وناسن سن سن الكيس الهي انه نوقع سياحة في مادي عمري وناسن ايو نمعو وحان سود ويني يا مانتا وحوي يان قبل كان تاريخ بكولي هاي فانكا يسوغانتا oo halkii uu ka soo bilaabmay taariikhdaasi cabdisalaamo iyo qadi jabalwo taariikhday lahaayeen maantana fanaaniintii waaweyneed mudakarka ahayd oo ka dhaxashay wixii ay maaragtay taariikhdaa bilaabantay ayaa maanta inala jooga oo qurbajoogii hiba nuura aamina faarax farxaan iyo aamina cabdillaahi iyo local ba ibraahim fanaan ibraahim leero waxa weey runtii dadka taariikhda maanta maxay ahayd runtii taariikhda maanta aynu ka hayno aan maarag waxaan jecelahay inay inoo sii wadaan oo inoo tababaraan dad cusub iyo dhalinyarta cusubna inoo tababaraan waxaa kalan soo dhaweynayaa runtii home cable-ka nimcan samriye oo barnaamijka maaragtay maanta duubaysa hoggaamineysana ciid wanaagsan ku soo dhawaada gobolka runtii fanaaniintu markaa timaadeen waan maqnaa anaga laftayda qurbaan ku maqnaa markaa laakiin waad soo dhaweynayaa runtii aad iyo aad baad ii soo dhaweynayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waa hagaad iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa maayarka magaalada boorame cabdiraxmaan shidabile oo isaguna kelmad uma odhan doona bismillaahi raxmaan raxiim assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat marka ugu horeysa waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan baan idin leeyahay sanadkan sanadkiisana ilaahay nagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo waxa kaloo aan halkan doonayaa inaan uga mahad celiyo bahda home cable tv oo barnaamijkan iyaduna daadihinaysa waxaa kaloon halkan uga mahad celinayaa fanaaniinta ree awdal ka timi qurbaha iyo maxay ahdaanay
dalka ba jooga inta qurbaha joogta waxaan la xiriirinayaa saaxiibkay axmed xadi siici aniguna macaygu wuxuu noqonayaa qolada dalka jooga runtii waxaan idin leeyahay ciid wanaagsan intiina halkan fadhida iyo inta caalamka ka daawanaysaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan waxaa kaloo aan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo hudheelka raisna inaan uga mahad celiyo ayaan doonayaa munaasibadan oo kalena waxaan leeyahay boorama maadaama sanadkan lagu qabanayo munaasibadii ama ereygii aan ka odhan lahayn ee waajibka nagu ahaa maalinta ciidda inaan halkan uga sii gudbino oo nidhaahno dhammaanba dadka reer boorame ama kuwa gobolka awdal kuwa reer somalilan kuwa adduunyadaba ciid wanaagsan ciid wanaagsan wasalaamu calaykum aad iyo aad buu maayar kuu mahadsan yahay idinkuna sacabka quruxda badan wiilal iyo gabdhaba aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin iyo weliba rag iyo dumarba aanu imaado dhankan iyo fanaaniinta kelmad kelmadooda iyagana ku haboon ciidda waxaan ugu horeysiinayaa hibe maxamed hudoon hibe nuura ayaan leeyahay bal kelmadaada ciid wanaagsan adiguna anigu waxaan ciid wanaagsan leeyahay dadweynaha reer boorama aan hadda la joogno iyo dadweynaha adduunyada o dhan kala jooga amin cabdilahi haye aniguna sidoo kale dee waxaan leeyahay boorama awdal kolkaa tidhaahda caasimada boorama maxay hayto adduunweynaha waxaan u leenahay ciid wanaagsan ciid wanaagsan hambalyo ayaan u leenahay aad baa umahadsan tahay xusuusta fankii hore ibraahim muumin liro waa mahadsan tahay aamina samri aad baad umahadsan tahay aad baad umahadsan tahay waxaan leeyahay ciid wanaagsan dadweynaha ku nool magaalada boorama iyo gobolka awdalba khaasatan dadka islaamka ah meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan khusuusan reer somalilan waad mahadsan tahay aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay baan leeyahay haye farxan xidig waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu cibaadadii aan cibaadaysanay bishii kheyrka badnayd ee ramadaan ilaahay naga aqbalo muslimka adduunka ku nool oo dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan camalkii aan samaynana ilaahay naga aqbalo adduunka dadka muslimka oo dhan ee ku noolna waxaan leeyahay ciid wanaagsan boorama awdal maanta barnaamijkan aan qabanaynana dadweynaha sharafta badan quruxda badan leh ee nagala soo qayb galayna waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin ciid wanaagsan ciid mubaarak kulla caamatum waantum bakheer haye saaxiibadii aamina faarax xalaytaan hirdada ku hawaawiyo waxaan salaamayaa ummadda nebi maxamed oo dhan meel kasta oo joogaan waxaan salaamayaa dadweynahaygii shicibkaygii waddankaygii jabuuti waxaan salaamayaa reer boorama oo dhan waxaan salaamayaa somalilan waxaan salaamayaa halkan quruxda badan een fadhino idris maxamed sacad iile baan salaamayaa oran marnaba inoobi karin badan loo sameeyey waxaan leeyahay cimri dherer iyo caafimaad ayaan ku rajaynayaa waa ciid ilaahay naga aqbalo aamiin u dhaha dee horta noomaad sheegina rakaab badan oo reer jabuutiya sacabka kuu timood wadata waxaan moodayo reer boorama waa hagaag horaynu ugu gudbaynaa bal waxaan rabaa kelmadda ugu horeysa inaan la qaybsado hibe maxamed hudoon hibe nuura waxaan filayaa waa markii ugu horeysay ee aad la iiddo dalkaaga hooye aad ku iiddo dareen noocee ah bay kuu samaynaysaa wallaahi dareenkaas lama qiyaasi karo faamiligaygii walaalahay waalidkaygii kuwan waalidka u ahaa intiiba waan la ciidi ramadaantina waan la qaatay aad baan ugu faraxsana waa hagaag waxaan filayaa de waxaad iga sugtaanba waa dhankii muusiga iyo weliba codadka macaan ee fanaaniinta halkan nala jooga heesihii ugu dambeeyey heese ay qaado hibe nuura ayaan jecela heesta koowaad inaan ka dhigo hase yeeshay intaanan heestaa koowaad u gudbin ee fanaaniin intaasoo sanno soo heesaysayba hareerahayga jooga heesta ciiddu waa dhankiina waan odhanaynaa haye
isaga ku abale way haatay maanta si wanaagsan u ciida way haatay maanta si wanaagsan u ciida way haatay maanta si wanaagsan u ciida waxa rajaynayaa dhamaantiin bay inuu si wanaagsan iyo wali farxad iyo damaashaad aynu ku wada ciideyno haye hibo baldankii jacaylka iyo xidigii hawadu waa xariir sama ku nool baan isku xiisa baruurnoon hee xaqiiqo si jeclaanle dhanka muusika ku xurmeeyay sidii waalid ku xafiday sidii ubad
nahayga ku xalano waan kugu xamdiyayaa فضت كحيرن دوكا حرد حرف ليسيو اركب فضت كحيرن اللي برواق الدياحين وركسو كحيرين دوكا حرد حرف ليسيو اركب فضت كحيرن دوكا حرد حرف ليسيو اركب فضت كحيرن اللي برواق الدياحين أذا قروحيد لاله دل حسكير يدي حالي أذا قروحيد لاله دل حسكير يدي حالي كواي ملحونه أذا قروحيد لاله دل حسكير يدي حالي أذا قروحيد لاله دل حسكير يدي حالي كواي ملحونه sahago igu beeran xasuustadu igu badan sahago igu beeran xasuustadu igu badan waxaad xira ku leedahay wadnahayga ku xalano waan kugu xamdiyayaa sahago igu beeran xasuustadu igu badan sahago igu beeran xasuustadu igu badan waxaad xira ku leedahay nahayga ku xalano waan kugu xamdiyayaa waxaynu kala kororsan doonaa taariikh waayo waa fanaaniintii aynu jeclayn waa dad aynu had iyo jeer qiimeyno oo tixgelin inaga mudan inaynu mararka qaar markaa la wadaagno taariikhdii ay soo mareen iyo weliba noloshoodii aamina cabdillaahi aad baan ugu mahad celinayaa hadda kuma jirto fanka oo way ka baxday hase yeeshee jacayl iyo ixtiraam baynu weli u qabnaa fankeedii oo xusuusta maskaxdeenna kama baxayso inkastoy hore uga sheekaysay xilligay fanka bilowday iyo halka ay kaga soo bilowday ka soo bilowday iyo xilligaas siduu ahaa haddana waxaan filayaa dhallinyara loo wada badan yahay wax cusub bay inagu noqonaysaa bal halkii aad kaga soo biirtay adigoo soo koobaya kaga soo biirtay waa nigaa de reer jibuuti bay la fadhiya caawa waa halkii aad ka soo biirtay fanka iyo sidii aad u soo gashay tallaabadii aad u martay bal xoogaa aanu kula wadaagna aniga iyo daawadayaasha iyo dadkayna soo horfadhiya ku aad mahadsantahay anigu fanka waxaan kasoo bilaabay jabuuti markaa fanka kasoo bilaabay jabuuti anigoo dexaas ah oo iyaankaynso kasoo baxay hargeysaani hargeysana dee halkiin baan kasii bilaabay oo kasii waday ilaa muqdishodee umabaad kala joojinasaasunbaad sidaan baan geediga usii waday iyo ilaa hadda dee fankaan waan jeclahay laakiin dee waan weynaaday oo qof weyn kolkaad noqoto de waynad ka hadhaa kolkaad kol meeltaa gaadho waynad ka soo noqotaa markaa dee waxaan uga soo noqday dee ilaahay xaqiisa xaggiisa ayaan uga soo noqday markaan xaranka tegay ciyaar dambe dee iguma hadhin walaa eedo aniga ciyaar dambe iyo fan dambelakin weli fankaaga uu jiraa inta aanu codkaaga dhegaysanaynay aanu leenahay hadalii daboolnaa dadka aan ka qarin jiray oy dani tiri sheegwaad haysataaasi wax aanu ka gaboobayni waxaan isleena way ka weynaatay toona maaha aanu soo noqdo aanu kula wadaagna wax ma ka xasuusataa hargeysa masraxyada heesihii kugu horreeyey ee aad ka qaaday hadda weli codku sidii hore u macaanayso uma ogaaaga maya dee sidii hore u dhegaysan may sidee laakiin heestii ugu horreysan hargeysa ka qaaday ee la ii tumay masraxa waan xasuusano waxa sameeyey abgoon cabdiqaas baa sameeyey waan gartay oo dee odaygayga ahaa baa sameeyey markaa odaygaygu ahaa waan gartay markaa
ورمي كوغيدن هو حيرا ورمي كوغيدن هو حيرا وراني سوكاري بطن جعيل وهشدا ما وريا بطن جعيل وهشدا ما وريا مايا مايا ووكينيا ويدوبيا مايا مايا ووكينيا ووزا ويدوبيا واو يوسف ليرو marka waxaan jecelahay bal adiga ku dhaadu heesa badan oo aanad lahay caawa meshin fadhina waa boorame barnaamijkanina aynu ka tabineyna sida duuxa boorame waa heesa aan u sameynay magaalada boorame markii ay soo baxday heesta ceel buu leeyahay aruu habka muusiga uu dhacayo iyo codka sameeyay saaxiibkay caalim allahu naxariistay wuxuu geeyay xamar wuxuu nagu horreeyay iskuulka ayuu hal galaas nagu horreeyay wuxuu nagu dhibay maxamed aadan isaaq ninkii loo odhan jiray ayaa heesaa hirgalay ee xamar kaga qayb galay wankuna ku galay heesta markaa haddii aan codkaygay wax kaaga muugtay aan waxa iga sheego waxay ahayd sida dhuuxi boorami ugati wadaahu boorami daamnil kuya xusuus horaad dadka ku celiso halkaa biis baa laga leeyahay heestii ku celin mayna heesahaagi kale iyaguna caanka ahaa mid ka mid ah waxaan xasuustaa heesan kala tahgala heesi hirgale magaalada hargeysa aamina ay goobjoog ahayd oo raro weyn igu rartay waxay ku gelgelinayaan maxamuujeeda heestaa waxay ahayd hees isbedelaysay afar jeer bay isbedelaysay muusiga afar jeer ayay muusiga isbedelaysay heestaa waxay ahayd buurta sheekh caliyan sii marayo ayaan moogtay balanbaalis fara badan bay lahayd iyo reexaan aada udgoon ayay lahayd marka maalin maalmaha ka mid a ayaan iska fadhiistay halka iyadoo guga oo kale oo sidan roobka u daayay markaasaan eegay buurtii cudurka ka soo baxaya iyo balanbaalista markaa halkaa joogta markaasaan halkaa heestii aan ka tiriyay waxaan idhi
عاشورنا عاشقا مشوشوبينا عاشقا مشوشوبينا عاشقا مشوشوبينا عاشقا مشوشوبينا maynina fari kama qodna halkii ugu wanaagsaneyd hadaynu ku sii siqeynaayo ku sii socona dhanki qaraamiga horta waa ciyaaraha hidiyo dhaqan kadiyo jeer waa leegaga wanaagsan laakiin aad baan u jecelahay dhamaantood waxa jirta ciyaaro gobolkan awdal uu caan ku yahay waxa kamid ah ciyaarta balwo heesaha qaraamiga bal hees ciyaarta balwo ay ku jirta magaca balwo balwooy balwooy taasan ka codsanaya madama ay balwoodu ka soo baxday boorma hay waa inaan ku heesnaaday Thank you.
وهس أنا درين قاري يقوله وهس يقول ريان ده مسرح سلتال ركبا هوشا قود نمو وعوات دا قود بويو نمبا عدورو قارا لو ساري قود كي أنا تايقو قونيا قفا دي قدي هردو قبير سنواي هسكو سابا واتاي